أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه ارزقنا قلبا خاشعا ارزقنا قلبا خاشعا ارزقنا قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة ابن حريسي جناك ورابي مرحوم إغس وزير مصطفى فارح أبرار مصطفى فارح دوري وشالي قلنكي دنبكو قيري ودي قدها مقالة بورما الله أون حريسي مرحوم مصطفى فارح أبرار مصطفى فارح دوري أيها وحاو حلال وزير نما وكسو قبطي حكومة دي مدحوين الزيرانيو isagoo noqday wasiir dawladda wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirki boosta iyo isgaarsiinta ee xukuumadda madaxweyne Siraanyo waxana subaxdii hore maanta marxuunka Aasbalaadhan loogu sameeyay xabaalaha ku yaala dowladka magaalada Boore Meesogsoogley waxana aaskani loo sameeyay marxuun Eegas wasiir Mustafa Farax Abraar Mustafa Farax dhowra ka soo qayb galay ergooyin kala duwan sida wasiirro xildhibaano salaadinta dhaqanka gobolka Awdal uqaal maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama afeenka madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale badiba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee gobolka Awdal waxayna dhamaantood ay qireen in marxuum Eegas wasiir Mustafa Farax Abraar Mustafa Farax dhowra uu ahaa adoon wanaagsan waxana Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo eelkii asxaabtii iyo qaranka Soomaaliland uu ka baxayna uu samriyay iimaan uu ka siiyo Mustafa wuxuu ahaa ruuhaantii nin aad u dhowran waa ixtiraam badan oo dadka moogtahay aan u dhiban dhibaato ah runtii saa ku bartay waa intaas weeyaan waa muddo wada shaqeynaynay markuu wasiirka ahaana waxaan gargaar baro ahaa muddo ilaa sanada intan dambana wuxuu yahay aniga gargaar hawsha halka uu yimid xitaa nafaantida hawla ka wada socday baa isku xidheen anigu si gaar ah yaa isku xidheen hawlo badan baan had iyo jeer ku wada jiray maanta waa tabaya wayna ilaahay raajicuun kullu nafsin dhaaqatul mawt ilaahu naxariisto walaalkeen wasiirkii hore Mustafa Farax Abraar sida uu sheegay wasiirkii ugu horeeyay wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan qalbi wanaagsan samakatalisa dad jecel oo adinkiisa iyo afkiisa laga nabad galay taasaan marag uga nahay ilaahay inaanu uga ergeynaynaa inuu ilaahay u naxariisto oo jannada firdowsi ku geeyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaan leenahay sabir iyo iimaan ilaahayna intii uu ka tagay oo ugu horreeya xaaskiisii carruurtiisii ha barakeeyo ha ka dhigo kuwo tafir wanaagsan oo u ducaysa oo xasuusta ayaan Mustafa Farax dhowre waxaa runtii sida waxaad ka garanaysaa janaasada dadka isugu yimiday inta ay leegihiin baad ka garanaysaa inuu ahaa qof islaam ah oo wanaagsan oo runtii gaaban buu ahaa qarankan wax badan soo qabto soo shaqeeyo aha maanta maalintiisa bay noqotay inaannu janaasada ku tukano naf kasta oo adduunkan Ilaahay keenayna maalin bay leedahay oo maalintiisa u dhintay laakiin wuxuu dhintay maalin khayr leh u dhintay oo bishii Rabaadana ay sagaal tahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaynu joognaa aaskii marxuum Mustafa Farax dhowre Mustafa Abraar oo ahaa runtii adduun wanaagsan ninaf gaaban oo adin gaaban oo dadnimo leh
oo daacada mudadu dheeroon imikiis naqaanayna waxaan ku xasuustaa inuu ahaa qof hilidiin ah oo dadnimo badan leh oo wanaagii xasanaadka ka shaqeeya runtii dawladda Axmed Siilaanyo oo uu madaxweynuhu u magacaabay wasiirduulihii Gaashaandhigga markii dambena wasiirkii boosaha wuxuu ahaa nin xilki kala duwanaa oo qaranka u soo qabtay si hufan oo hagar la uga soo baxay shucuun kullu nafsin daa'iqatul mowt Mustafa Faarax wasiirka hore boosaha ilaahay naxariista janna ha siiyo ilaahay ehelkiisii reerihiisii dumarkiisii awlaadiisii ilaahay samir iimaan ka siiyo inagana dhammaan soomaaliland iyo gobolka wadaba samir iimaan allah inaga siiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun walaalkeen Mustafa Faarax waa ku magac dheera hore waxa la hayn naxariis janna allah ka waraabiyo luxudka allah uu nuuro tarakadii ehelkii iyo ooriyuhu ka tagnay samir iimaan allah ka siiyo kulleyn waxaan joognaa jinaasadii walaalkeen Mustafa Faarax Abraar wasiir Mustafa Faarax Abraar ayaan jinaasadiisii joognaa waxaad arkaysaan qofka maxaan kuule muuminka inta qof ee ka soo qayb gashay iyo jinaasada sida loogu tukaday maanta ummad ilaahay wata meel walba iskaga timiday argeysa booramaj meel walba laga kala yimiday ilaahay naxariisii jannada ka waraabiyo sidaa loo wada sheegay waxaad ka garataa maalinta uu hooyday ayaad ka garataa jimcaha ee weliba ramadaan 17kii hore ahayd waa ahlu janno raajicuun inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun mustafa faarax abraar allahu naxariisto adaabta qiyaamiya taqabrigaba allah ka nabadgeliyo naftiisii waaya nebiga maxamed allah la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam warisadiina iimaan khayr le allah siiyo samir iyo iimaan khayr le allah siiyo allahu naxariisto marxuum mustafa faarax abraar mustafa faarax dhoore saxiibaan oo inqaaliya nin ummaddii ilaahay ka nabad gashay buu ahaa maalin khayr qabsoo dhintay waana wax inagooda sugaya dhammaanteenba oo qof wax qulaatan waxba laysaga tiri karin in camalkiisa diinigu fiican yahay buu ahaa mustafa faarax ilaahay dembigiisa ha dhaaf wuuna dhaafay oo maanta waxaad arkaysaa waa ramadaan dadka cadadkaaseelna uu yimiday roobna uu da'ayaa oo kolkuu roobku da'ayo naxariistaa furan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay jannatil firdowsa dejiyo taxayawaaga ku jirta bad iyo beri naf waxay ku jiraan way xakuman tahay way dhaldhamin ilaahay aydiisa qur-aanka in loogu sheegay tii oo xukunkiya ayaybay ka mid tahay maanta dhimashada aaskan aynu joognay ee marxuum Mustafa Faarax dhoore kullu nafsin daa'iqatul mowt wa innamaa tuwaffuuna ujuulakum yawma alqiyaama faman zuxzixa 'ani an-naari wadkhila al-janna faqad faas wa ma al-hayaatu ad-dunya illaa mataa'u al-ghurur mustafa wasiiraan ahaa wada shaqaynay nin akhyaar u ahaa nin xariis badan buu ahaa laba shay baa mustafa maanta inuu ahlu janna yahay ku daliila jimcu dhintay markii hadda loo ducay wax la yidhi ilaahigayow addoonkaasi maanta aduu marti kugu yahay ani hadduu marti ahaan lahaa ilaah waan kalaamayn lahaa ilaahu kalaamay un ilaahay loo geeyey oo kalaamayna mustafa ahlu janna reerkooga waxaa leehay nin waalayaa ma jiro bani aadamkuna halkaasaan wada maleyna factabiluu ya awliil absaar waa nin yar waa nin weyn ma soconays liis buu sitaa malakulmowdku saanbu waa cimraan xuseen aadan wararka muqbaayaha telefishinka caalamiga star tv boorama